hagaag golaha shacabka dhowri guddoon baarlamaan ay soo martay hadda waxaa ugu dambeeyay maxamed mursal waxaa ka horeeyay jawaari jawaari riditaankiisa ma idinkaa sabab u ahaa mise madaxtooya laga xukumayay waa laydinku xukumayay inaad mooshinka keentaan horta jawaari dhib macalinkayga waayo waa ku hadal qabsan jira hadda markuu joogo hadda markaa waa waxaa kastoo macalinkayga maqan yahay hadda waxaa aleeli fahmi doonaa umalaynahana aniga sahar ahaan anoo fiiso 3 bilood oo Maraykan haysto aan imid runtan ka sheega isnaga waa ay maqli doonaa waa dhegeysan doonaa waxaan jeclaystaa aniga in la heshiiyo oo jawaari doorsho laga dhaafo doontaan waa u tegay waa u sheegay hasaal qeyre isaga hasaal qeyraan ku aan arkay aniga waana baxbeenkaasaan rabaa inaan baxo waa iga ogolaadeen labadoodaba madax barnaamijka culayska jiray waa iga ogolaaday waxaa dhacday marka safarka waa ka baaqday waxyaalo waxaa jira mogsoon tahay aan habooneyn aniga waxaan qabaa haddii lasoo dhigi lahay dalada jawaar waa heli lahay anagu cod badnaaye laakiinse markaa adiga buuq abuurto oo xasarad abuurto dhibay noqon waa gudmaad baarlamaanka waa la isku dili lahay annagaana gelin inta gashana dhibaa meesha ka raaceen arrinta yaab kale oo hadduuna xasuusnayn aan jeclaan lahay caawi inuu maqlo isagana oo maqlay ahayd fiiri mooshinka markii la keenay jawaar cilmi darro uma geynayso mooshin adiga lagaa keenay mooshinka baarlamaanka markuu tago oo laga dooda haddii doodiisa ila waxay waayo 10 beri uu socon waayo waa gubanaa ani waxaa ila yaab badneyd maalinta inta dhaheen muxuu ahaayatood mooshinka waa gubtay waxaa laga hadlaa baarlamaanka la isugu yimaado derbiga buu laxaawo waa raadiye labadeeduba mahad iyo asiga waa raadiye waa waayo meelaha qadal buu lahaa qol annaga u mucaaradka ah ugu sameynayeen qaadi inaan ka dhex muuqdaan diidaay fariinaan u faray ani waxaa israfiir waxyaalaha qaara ilaahay ma og tahay qoftaas waxaas waa ka idha la'da waana ka dhiga la'da waa dhigaheeda laga dabool ahayd aqoon la'aan uma geynin qodobkaas horta dhibkiisa yeesho markii mooshinkan maba xeesmi karinba waxaan hubaa haddii dhalada la keeni lahaa oo loo codayn lahaa jawaan la maridi lahay marka waxaan u fahanna qayaanaa ku jirto meesha isagaa fahmi waayo arrintan asaa keenay doodisoo ma socoto intaasoo maalmood oo socmaanta rubuuqiyaa dhacay maalinta maxuu intaasoo maalmood hadduu dhaafo maxaa ku qoran qodobka mooshinka markii la keeno golaha oo 10 beri expire ku noqonaa haddaan laga shaqeyn eventually maalinta la keenay inta uu yiilay oo baaraba aanba golaha mi la keenin marka mooshinka waxaa inta golaha la keeno loo codeeyo ma dhegeysanaynaa mase ma dhegeysanayno ma dhegeysa hadda kale madaxweynaha kale wuxuu ku noqday intii la rabana waa laga waayey lamana keenin baarlamaanka haddii baarlamaanka la keeni lahay waa lagu kala bixi lahay meeshuu ku haray kiisa waxay ahayd baarlamaanka oo qodobka dhahaya mooshinka marka golaha la keeno oo intaasoo maalmood oo ku shaqeyn waayo oo gubanaa kii oo banaanka yaala waxaa intaasaa la keeni waayey marka sheekadaas waa xiran tahay derbiga buu la xaawo ha laga hadlo maskaxdayda anay ka weynaada waa raadi waa suurtoobeysa bas maxaa meesha yaal kadib maxaa yimid isu tanaasul jawaar nin weyn waaye hadda beryahan wuxuu ka sheekeeyaa taariikhda soomaaliya dhan uu hayaa annaga tasuurka asaana lasoo qoray asaana lasoo sameeyey marka ma aqaano say ka noqotay marka arrintaas jawaari waa lagu kala jabay waa la isku diri tegay hadda maalinta oo ciidanka uu meesha soo galay qalad weynay ahayd haddana muxuu ahay waxyaalaha in laga qabsaday ka mid tahay markii dambeetood ninka madaxweynaha waa nuucay wuxuu ninkaaneytood waa ii yimid waxaana sharaf badan hadda kasoo qabo prime ministerada markii mooshin laga keeno oo baarlamaanka la geeyo oo loo codeeyo waa u dhammaatay ma soo noqon karaa haddii laakiinse uu tanaasulo hadda example waxaan kuu soqonaa cumar cabdirashiid iyo labadaa cumar cabdirashiid mar isqabteen sheekh shariif xasan waa tanaasul sheekh aadan madoobe isaga ay isqabteen iyo sheekh shariif tanaasulka uu tanaasul oo markaan dambe prime minister ku soo noqday mar haddii mooshin baarlamaanka inta kaa keeno lagu codeeyo hadda ka baxdo ma ku soo noqon karaysa waa xabad halkuu dhigan waayo
جوار هذا بركو دور سو شرح كرا انت بحلبان كسوي ها واسو حي كرا بركو وحي وكتناسوي